booliiska ayaa soo gudbiyey magacyada raggii soomaalida ahaa ee la soo qabtay kuna eedeysan inay dileen sheekh maxamed xasan allaha u naxariistay daawadayaal labada nin ee soomaalida ayaa waxaa lagu kala magacaabaa daawadayaal maxamuud iyo axmed waxaana la sheegayaa inay yihiin labadii nin ee ugu dhowaa ee dilka aadka uga qayb qaatay waxaana la sheegayaa inay assalaamu calaykum subax wanaagsan maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isu soo noqotanba xiiso leh waa anigoo ah walaalkii maxamed abdiitalka toos noogala socotaana waa channelkeena maxamed buskud official haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid gambaleelka furo rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado haddii aad nagu cusub tahay oo aad ka mid tahayna asxaabtii hore noogu xidhneedna waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga keliya waxaa laga rabaa like maqaahid inaad dhac isaga siisid labadan biri liked waa runtiin liked waa saaruusiin liked dhac isaga sii wixii fikraddaada ah commenting noogu reeb commentigu waxaa loogu talagalay in aan ku ogaano qof walba fikraddiisa adoo qof afladaa diinin adigoo qof u gefin wax fikraddaada inta waa free aad iyo aad ugu mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena subax kaloo cusub subax kaloo jadiida adinkoo caafimaad qabay anagoo caafimaad qabna horta hadaa isu soo laabnay say alxamdulilah wax walba caafimaadka ka muhiibsan wax walbo caafimaadka ka muhiibsan sakarsuk sheehan qaagsi waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal yar aan ku arkay youtube-ka mid ka mid a jarnaalada oo lasoo geliyey oo daba socdo dilkii sheekh maxamed imaamkii magaalada ama haa columbus ohio sheekh allah u naxariisto ee lagu dilay december sanadkii dhammaaday oo loo soo qabtay nin afrikaan ah oo madow ah oo horay dhowr jeer waddanka dembiye badan uga soo galay oo la xiray haddana dadkan waxay leeyihiin laba nin oo soomaali ah oo magacyadu waxta ay sheegayaan oo sheekha u dhowaa ayaa ka mid ahaa baa la yidhi dadka lagu helay ama lasoo ogaaday inay sheekha dilkiisa wax ku lug lahaayeen laba nin oo soomaali ah dabca sirna waa ka maqlaayaan dhexdaas markii sheekha soomaali ubaa disha umalaynaya bal waxa yaraan isla dhegeysano muuqaalkan labada nin ee soomaalida ayaa waxaa lagu kala magacaabaa daawadayaal maxamuud iyo axmed waxaana la sheegayaa inay yihiin labadii nin ee ugu dhowaa ee dilka aadka uga qayb qaatay waxaana la sheegayaa inay ilaa haatan waxyaabo karteen iyaga laftigoodu walow ay iska baryeelayaan hase ahaatee waxay sheegeen inay soo gagaban doonaan oo gacan ka geysan doonaan maxamuud iyo axmed ayuu ku sheegay maxamuud iyo axmed waa laba nin oo soomaali ah sida uu warbixintaana ku arkay laba nin oo soomaali ah oo ka mid ahaa baa la yidhi oona falku lahaa dadkii sheekha wax ka dilay sheekh maxamed bal soomaali maxay ku dilayaan sheekha ninka madowga waaba la gartay be madowgaas xataa hadda waxaa leeyahay sheekh dadkii dilay waa la ogyahay laakiin ninkan waa be ninka toddoba dembiyo waddanka hore uga soo galay dhowr mar dembiyo hadda xataa lix biloodu banaanka joogaa la yidhi bishii waxaa lasoo daayay mars sanadkii hore decemberna wuxuu dilay sheekh sagaal bilood mise haa sagaal bilood sideed bil camal nin xabsi ka soo baxay tan kale nin asaga dhanba xanuunsan uu egyahay ninkaas waxbaa lagu qarinaya dad badanaa dhahay dadkii wax dilay waa la ogyahay lama soo qabanin sheekh si ku talagalaa loo dilay ninkaana yani waa xoogaa nin dhow dhow ah oo dembi hore ugalaa laiska soo qabtay laakiin marnaba ma filaynin aniga in soomaali la sheegi doono ku lug leh dilka sheekh ilaahba aa ku xijiro warkii oo saxdan waa arki doonaa insha allahu haddayba run tahay ay ku jiraan soomaali inay dileen sheekh walaalkood ah ilaahay waxaan ka baryayaa cadaalad in la hor keeno oo xaqa uu soo qabto allah soo qabto maxamuud iyo axmedkan la sheega hadday run yihiin allah soo qabto soomaali say u dilayan bar sii dhegeysta soo dhiga raggii ka dambeeyey sheekh maxamed xasan ee soomaalida ahaa ayagu waxay sheegeen mid ka mid a uu sheegay labadaa nin in asagu ahaa isku xire intaana uu lacag ku qaatay hase ahaatee wuxuu yidhi waxaan ka ogaa anigu iyo meel laga soo abaabulay midna ma ogeyn buu dhahay wuxuuna sheegay sidoo kale booliisku hadday dembiga ka khafiifinayaan inuu la wadaagi doona raggii soo amray asaga oo sida uu sheegay ah ganacsato waaweyn iyo sidoo kale rag laga yaqaana magaalada columbus asagaaba sheegi doono dadkii soo adeegsada miya labada ninaaba lasoo adeegsaday dilkiisa waxaa ka dambeeyey ganacsato waaweyn sheekha ganacsadu ah horta sax allah u naxariisto kolley waxaa la yidhi ninbu koo boqoli kuu talisayad mugta maladana waa dembi wixii
horta waxa diray ma qarsoomayaan ilaahay ka ma qarsoono hadday adduunka dhuuntaan xataa ilaahay xaqa horkeen kow tan kale sheekha ganacsadu ahaa nin ilaahay wax siiyu ahaa nin soomaaliya ma ahan keliya maraykanka soomaaliya xataa ganacsi badan kule dad badan oo agoona oo masaakiina caawin jiray hooyooyin badan caawin jiray oo bil walba wax u qoray bil walba wax u diri jiray ayuu ahaa sida aan xogtiisa aan ku helay sheekha allah u naxariistay nin khayr shaqaystay buu ahaa maasha allah dad agoona oo masaakiina oo wadankii joog oo gaajaysan oo daruufaysan bil walba wax u diri jiray horta maasha allah hantidan waa laga dhimanay hadda wuu ka dhintay qofku walaalka oo dhibaataysan inaa wax siis way wanaagsan tahay laakiin sidee ganacsata soomaali ay usoo adeegsan karaan ninka madowga iyo soomaali kale siday sheekha u diraan wallahi gaari maalinti jaalaha ahaa oo la helayay sheekha warbixinta ugu horeysa oo laga helay gaarihiisa asagoo lagu kaxeynayo 4-3 qof camalaa saarnayd sida lagu sheegay halkaa nin see loo soo qabtay marka daawadayaal booliiska ayaa sheegay raggan sawiradooda in saacadaha soo socda ay baraha bulshada soo geli doonaan sida ay sheegeen booliisku waxay kaloo sheegeen in ilaa haatan rag 5 qof ku dhow oo madow iyo cadaanba isugu jira lagu sii raadjoogaa iyagana oo ka dambeeyey hase ahaatee waxaa halkaa ay sheegeen booliisku sheekha inaan loo dirin mar labaad waxay sheegeen okay dad tiro badan 5 qof waa lagu sii raadjoogaa 2 Soomaali waa la soo qabtay oo waxaa la soo qabtay ninkaa madowga ah ninkaa madowgan waa horaab loo hayay 2 Soomaali waa la soo qabtay 3 kuwo kale waa lagu raad joogaa maalinta ugu horreysay oo la dilay oo meydkiisa meeshii laga qaaday duurka ahaa xaaji dabac sir tagay ayaa ugu soo dhacay hadalkiis oo yidhi warka waa ogaan doontiin soomaali u baa ka dambaysa soomaali ayaa ku lug leh nimanka dilay fidio waa ma aqaan meel ku jiro inaan soo raadiyo naqanaysaa inta aragto aragtay soomaali ayaa ku lug leh buu yiri dabacsir waayo nin kaan dadka u dhadhow sheekha allah u naxariistay u dhadhowaa dadka la shaqayn jiray dadka wax la wadaagi jiray dadka ka warhaayay dadka xogtiisa ogaa dadka meel walbu aado la socday soomaali un bay ahaayeen buu yiri ninkaan madowga ah maba ku jirin tan kale inaysan 1 qof ahayn dadka dilay oo dad badan ay yihiin waxaad ku ogaan kartaa 1 qof 1 qof ma afduuban karo 1 qof intuu 1 qof afduubto oo gaari ku kaxaysto oo meel cidlaa geeyay uu dilo mush macquul wax soconaya lxumut 1 qof wuxuu dili karaa qof meel fadhiya ama qof gaari wad dharag dhag inuu siiyo ka dhaqaaqo laakiin qofna qof ma afduuban karo aan ku afduubto soolasaanta isxeerxeer ma jirto oo ku afduubto gaari kugu kaxaysto gaarigan dad badanaa saarnaa xaqa allah na keeno insha allah xaqa ilaahay ha keeno diin ama midab inaan loo dirin hase ahaatee waxay sheegeen dad badan oo ganacsiyo iyo howlo kala dhexeeyey inay ka dambeeyeen arrintan iyada ah cadaan iyo madow iyo soomaali waxay noqotoba sheekh maxamed xasan wixii lagu haysto waxay sheegeen booliiska oo keliya inuu yahay dhaqdhaqaaqiisa iyo saameyntiisa iyo sidoo kale meesha uu joogo sida uu uga muuqdo oo aan ognahay inaysan bini aadamku isku ogolayn muuqashada qofka meesha uu joogo uu ka muuqanayo hase ahaatee daawadayaal ilaa haatan waxaa lala yaaban yahay ayaa waxay tahay waxa kiiskan ilaa maalinba maalinta ka dambaysa uu qof cusub ula sii gelaya dabada oobale booliiska mar hore hore u sheegeeba sida ayaga hadalka ay u dhigeen waxay jira ma ogin anaga ilaah baa og waxaan maqalna unbaa sheegayna meeshan ma joogno booliiskana ma nihin goob joogana ma ahayn horay mar hore ayay sheegeeba wax diin ku saabsan looma dili maa liyid ninkaas ayagaa dhayaa wax diin ku saabsan iyo diinta ay faafiyaan masaajidka ay dhalinyarada badan oo kuwa maandooriyaha iyo ku ciyaalka xaafadda oo beerta ku jiro lagu soo qabto lagu tabliiqiyo qur-aanka lagu baro diinta lagu baro yacni arrimaha diinta dhaqdhaqaaqa masaajidka loomaba dilin waxaa loo dilay dhinac dhaqaale ama ganacsi maadaama sheekhu ahaa nin ganacsi waaweyn maadaama ninka uu ahaa allah u naxariistay sheekha ninka muuqda meesha uu joogo ilaa africa ganacsiyo badan kule dad badan caawiye dad badan u shaqaynaya yacni adi wuxuu ahaa yacni qof aada muhiim u ah qof aada muhiim u ah ayuu ahaa kuleeyahay xaqa allah ku keeno ani marnaba ma aaminin in 1 qof uu afduuban karo oo 1 qof uu dili karo gaar ahaan ninkaan maskaxda loogu jiro oo john hibel ay dhahaan ay soo qabteen booliiska sawiradiis meelaa dhan ayaan dhaweed isbitaal aa dhigaa dhiir nin oo asaga waxaa waaya joqoray wadooyin ka soo qabteen laakiin hadday soomaaliya ku jirto la yidhi axmed iyo maxamuud walahi soomaali cadow isku tahay soomaali dad ma ah
looba iyo kuwii hore ee asaga sheekha loo soo xirxiray marka hore dilkiisa inay ka dambeeyeen arrintan ayaana waxay noqonaysaa daawadayaal mid aad loola yaabay markii maalinba kiisku waji uu sii yeelanayo laamaha booliskuna ay ku raad joogaan ugaarsiga dadka loo haysto sheekh maxamed xasan waxayna dadku haatan qaarkood leeyihiinba sheekh maxamed xasan ma magaalada colombos oo dhan baa loo soo xirxiri rabaa maxaa dhacay maalinba kii allah unaxariist allah unaxariisto ma ilaahan adi maxay kula tahay hal qof maa dili kar waa may allah unaxariista loo duceeyo